وفتيجي بلانا إيه وقامني يقدومي حسبك كلمية أنا مشرح مدعويني حسبك عسيه إمال مهيو دنبي سعود الكدارن دردر قلنتا يبورين تقاد الشدة كارك عد بحين تكمري قبل الله الصول يسناك أيا سوق عري ديغان كحضن إيه قبل كصول دادوين عادو تربضان عقال قرادو أو دمان تهدلو لي أستان تحسبك كلمية أيا أصوبان بحاي سعودوين توفتيك عسيه munaasibad lagu qaabilay wafdiga oo ka qabsoontay degmada Xudoon ee gobolka Sool ayaa waxa halkaasii ka hadlay garaadada uqaasha wax garadka iyo maamulka degmadaasi iyagoo si isku mid ah u soo dhaweeyay wafdidan ee ma aha markii koowaad ee wafdidan noo timaado waa kuwan baan u qaadan la soo dhawaada male uqaasi hadalka dhameysay anaga waxay naga taagan tahay halkii balantu ay ahayd ee aan ku balanay waayo waxa ku yimaada ama ku soo baxda tani ku haba waxaan u qaadanaynaa imaatinkiina iyo kulanka ee safarka dheer ee aad noo soo gashay rabitaan xariyaad baan u soo dhaweynayaa waqtiga sharafta leh oo wadada dheer soo maray oo ka kooban xisbiga iyo xukuumadda uu hoggaaminayo مشرحة ملعوينها موسى مضالة موسى بيحي wasiirada khayraadka biyaha warfaafinta xildhibaan indho yimisuliintii wafdiga ku weelinayay socdaalkan ayaa bulshada reer Xudun ku booriyay qaadashada kaarka codbixinta waxaan filayaa inay runtii ahaan wanaagsan la isugu yimid waxa badan laga wada hadlay waxyaabaha tabanaysan oo hoos baan u eegaynaa waad garanaysaa ninka ummada meel uu wada ka Xudun jooga madaxweynihii cusbaanaan uu musharax oran maayo uu idiin qodbadeynayaa gudoomiyaha xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi aana musharax madaxweyne ee xisbigaasi ayaa u mahadnaqay bulshada reer Xudun sida muga iyo miisaanka leh ee ay u qaabileen sida gobolnimada leh ee gacantooyada leh ee aad noo soo dhaweyseen ee magaalada bannaankeeda soo tuteen rag iyo dumar caruur iyo caruur iyo dabay xoog leh oo ay soo dhaah ka tuuraysa adkaysiga oo aad kaysateen carruurtii oo soo saarteen aad iyo aad baan ka mahadnaqaynaa jazakumullah khayr xubnaha golaha wasiirada Soomaaliland ayaa si wada jira degmada Xudun ka dhagax dhigay iskuul ay wax ku baran doonaan bulshadaasi degmada Awrboogays ee gobolka Sool waxay ka mid tahay deegaanada sida la yaab kale loogu soo dhaweeyay wafdida madal loo gingimay soo dhaweynta wafdida ayaa waxa ka hadlay dadweynaha kala duwan ee deegaankaasi iyagoona tilmaamay ku soo dhawaada deegaanka Awrboogays ee aad maanta joogtaan oo ma aragtay insha Allah ta'ala deegaanada ka mid ah Soomaaliland oo ilaa iyo hadda muddo laba sanadood ka mid ahayd kaarkii lagu codayn lahaa inaynu qaadano ayaa hadda hawsha loo socdaa ay tahay kaarka ninkaan qaadanay xisbina wax tari maayo Soomaalilandna wax tari maayo Awrboogaysna wax tari maayo wasiirka madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Xaashi Cabdi wasiirka khayraadka biyaha Xuseen Cabdi Boos ayaa iyaguna si wada jira farta ugu fiiqay mashaariicda xukuumadda deegaanada ka hirgelisay ee nabadu kow ka tahay haddana way dhacday ugu duceeya maayirka cusub ee leedahay magacaabay inankii hore ahaan jirayna waan soo aragnay aniga wasiir ahaan waan u tagay wuu fasaxay wuu hadeeyay taasaan idin sheegayaa waxba buuqiya inaan isku furin oo iyana buuq kale abuurin beeraha waxgaradka beeraha Maxamuud Baaye ma qarin karaan gobolnimada lagu yaqaan iyo garashada caanka ku yihiin wixii ka qabsoomay heshiiska iyo faa'iidooyinku ka yaalay annaguna ma qarin karo qabyada uu leeyahay waa labada arrimood waxay noo qabsoomay inaanu ku mahadelina waxay noo qabsoomay nabaddii baa adkaatay deegaankan oo dhan isku fadhigaas dhibaato iyo maalin walba dhacdooyin iyo dilbaa ka dhici jiray tan iyo intii heshiiska aynu galnay dhibaatadu ma dhicin
geesta kale wasiiradu waxay xariiq ka jareen xarunta saldhiga booliska ee ay yeelan doonto degmada Awrboogays iyagoo ka waramay heeganka ay xukuumadu ugu jirto horumarka deegaanada bariga Soomaaliland waftiga ballaaran ee Mushrax Muuse Biixo hoggaaminayo gurca saldhiga waxay soo gaareen degmada Fiqifuliye ee gobolka Sanaag oraahyadanina waxay ka mid ahaayeen kuwii reer Fiqifuliye ku qaabileen waftida dadweynaha deegaankan iyo sidoo kale xubnaha ka mid ah wafdidan ee deegaankan ka soo jeeda ayaa tilmaamay waxa soo dhaweeyay naaga oo furan مصبيح العبدي يوتيان وكامل يبان يرفع من ذكرني هذا دير مكان عن نسوه ركني رتي هذا بلاران ينو وحدنا بلاران ومعرفتنا وليس مهنا من الناس إذا سوحة ساتي قلت لك بلاران سيكون سيكي دوري يوشيكي صعب دير فاني بعض بلاغيلا صدح دير شروط البيسي وحكا لنا ما سعوني وحي هاي سيكي كان خارشنا لوقع الله ugu dambeyn gudoomiyaha xisbiga kulmiye Muuse Biixo Cabdi ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga wuxuu ballan qaaday in mashruuca tira badan ay ka yagleeli doonaan xisbigeeso hadii ay ku guuleystaan xukunka dalka waxa si aad iyo aad ay ka baaqaya anagu aad ayaa magaca wasiga ballaaran iyo dhammaan dawladda kulmiye Abdi Jermani Star TV degmada Awrboogays ee gobolka Sool